قريقان مبارك إبراهيم عارو ورباهين توحكا ويدي سيد عود دوانا يوضياش اللبا حي مدشا وضا تشيغا سومالي لان اي كاقود بيان قولاه قورتيدا سومالي لان دعود داسوه كوا دانيد مدو كردين مركلا اي كو سمييين دورا شادو قلاها وكيلادا بروفيسر مبارك إبراهيم عارا ياشيغين دعودان اي خطر وين كو كياني خرتاحس بيادا معارض كا وانا كان سوغا فافاهين دارادا كبحين اي دعود داسي اي قاب كاي نغون كرتو waxa sheegaya qodobka lixaad xeerka nidaamka garsoorka faqradiisa afaraad ayaa sheegaysa oo maxay leedahay markay ka sheekaysaa awoodaha maxkamadda distooriga waxa oranaysa maxkamadda distooriga waxay awood waxay maxay waxay go'aaminaysa go'aamada maamul ama xirdijineed ee khilaafsan distoorka marka ay soo hor dhigto cidii danaynaysa dan waa inay jirtaa ciddan soo gudbinaysa waa inay danaynaysa dantan ma kale wax loo jeedaa maslaxad waa inay ugu jirtaa dacwadaasi waa inay ugu jirtaa maslaxad inay ugu jirtaa maxaa loo jeedaa waa in dacwadan aad gudbinayso hadii adigu aad heshana aad faa'iideysaa hadii aad weydana aad dibka soo gaadhaysa waliba waxa maslaxadda shardiya waa inay shakhsi tahay personal ay tahay oo adigu maslaxad aad helayso maaha danta caamka iyo ummadda helaysa maaha waa inaad adigu maslaxad aad ku leedahay helaysaa waliba waa inay toos tahay maslaxaddaasi adiga ay ku soo gaadhaysaa waliba maslaxaddaasi waa inay tahay mid markaa joogta sidoo kale waxa sheegaya qodobkan xeerka habka madaniga qodobkiisa lixdan iyo sideed waxa uu leeyahay dacwad marka aad gudbinayso laba shardi baa muhiima waa inaad maxkamaddii awoodda u lahayd aad u gudbisaa isla mar ahaantaana waa in aad dan ku leedahay dacwadaasi dacwadaa dan adiga ku gaaray haddaanay ku jirin oo shakhsi oo adiga ku taabanaysa haddii aanay ku jirin dacwadaada la aqbali maayo saa dareedeeda qaacido aad u caama jirta qaanuunka marka laga sheekeynayo qaacidaas waxay tidhaahdaa dacwadi ma soconayso dan la'aan xisbiyada qaranka maslaxad baa ugu jirta oo haddii maxkamaddaasi ay go'aan soo saarto oo go'aankaas uu waafaqo kii guurtida deerma xisbiyada qaranka dhib baa ka soo gaadhaysa isla mar ahaantaana way faa'iidi karaano haddii maxkamadda go'aankii soo saartay u xukunto iyaga oo tirado ha la yeero go'aankii dib loo bedelo maslaxad baa iyaga ugu jirta golaha wakiilada iyo guurta maslaxad baa ugu jirta go'aankaasi oo haddii la waayey haddii dhinacooda la xukumiyo haddii dhinac kale la xukumaba markaasa maslaxaddaa ku jirta ama way khasaarayaan ama way faa'iidayaan xukuumadda maslaxad baa ugu jirta laakiinse madasha wadatashiga maxaa ugu jira go'aanka halkaa laga soo saaray iyaga shakhsiyan afraad ahaan maxaa ugu jiray ka faa'iidayaan kama sheekeynayo danta guud lagama sheekeynayo iyaga shakhsiyan maxaa ugu jira qodobkaasi waa qodobkay tahay maxkamaddu inay uga jawaabto haddii ay soo baxday inaanay waxba ugu jirinna gar uma yeelanaya halkaasi kaga hadhaya haddii ay wax ugu jiraanna waxaan jecelay maxkamaddu inay wacadayso laakiinse sida muuqata wax weeyaan qof kastoo muwaadina haddii aanay maslaxad shakhsi ugu jirin dacwada distooriga ah ma gudbin karo madashu iminka kiiska hadday gudbiso oo maxkamadda go'aan ka soo saarto oo maxkamadda go'aankeeda uu waafaqo kii guurtida dhibta ugu weyn xisbiyada ayaa ku dhacaysa xisbigii aan isagu dacwada gudbin in cadeymihiisii keenin in maxkamaddii tegin ayaa dhib waxay ka soo gaadhaysaa go'aan cid kale ay gudbiso ku soo gaadhaya arrintaasina khatarteedaay leedahayo kiiskii mar labaad laguma celin karo maxkamadda kol hadday mar xukunka kiiskii halkaasi ku dhammaado inta aanay mar labaad maxkamadda aanay ku noqon waa inay cid maslaxad ugu jirto dacwadan ay ka xaystaan cidda maslaxadda ugu jirta kaliya maaha afarta aan sheegay xisbiyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka maaha xataa xildhibaanada isa soo sharaxayay ee murashixiinta ahaa ee lacagta badan khasaariyey ee muddada dheer sugayay maslaxadday kiiskan ay ku leeyihin way soo kaxaysan karaan kuwa lafdigooda sababtoo kuwa maslaxad baa kaga jirta ninka rabay in sanadkan la qabto doorashada laba sano dib loogu dhigay meenu khasaaray marka maslaxad baa kiiskan ugu jirta kaasoo kale hadday soo kaxaysan xildhibaanada oy kuwaasi maxkamadda kiiska ay ku jiraan waxaa la odhan karaa kiiskaa maslaxad baa ku jirta oo cidba ama ku maxaa libaanaysa ama ku khasaaraysa laakiinse iyagoo gaara hadday u tagaan su-aashaasi waa hortaala maxkamadduna marka horeba uga jawaabaysaa intaa kiiskaba la bilaabay waa idrus bershiya telefishinka universal hargeysa.